بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد وحان حنونك إيو دباتة سوغار تيجان عصادة دقمدة واجد آن لقيب سنعنا حنونك إيو دباتة دي كسوغار تي عرقح لسادة شباب وصاكا كو دباتة دولات كدقمدة واجد وإن مدة ماركتا ندك ديجان كميش أسكو حنبيهين وغان عصادة دا اسمان توحا لقاقو بي sidii ay shabaabku caadadu ahayd hantidoodii oo ay deegaanku soo wadeen iyo waxaana kaloo maaragtaasi arxan la'aana loo laayay dameeradii ay maaragtaa ay raashinku ku soo rarteen waa dhaqan argagixisadu ay ku caan tahay inaanan xayawaanka iyo bani aadanka iyo wax walba oo nool aysan midna u naxariisanaynin degmada waajid oo muddo on go'doonsan xaqiiqdii waxay soo martay marxalado kala duwan intaan anagu ka ognahay waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay waa ka xunnahay waa cambaaraynaynaa shabaabka deegaankaas maaragtaa argagixisada ah oo lagula dirirayana xaqiiqdii mudday u adkaysteen oo ay maaragtaa duruufo kala duwan iyagoo ku jira ay u adkaysteen waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow dhibaatadaas ay ka bixi doonaan gacanna ka geysan doono haddaan nahay xukuumadda dowladda federaalka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadyooga soomaaliyeed ee wanaagga jecel hay-adaha khayriga degmadaas oo degmo dhibaataysana in loo gurmado ganacsatadaas xanuunka soo gaarayna in loo gurmado iyo dhibaatada soo gaartay waxaan kaloon baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah oo xaqiiqdii ka gaabiyey degmadaasi in gargaar lala gaaro annagana haddii ilaahay iraado ka xukuumad ahaan hay-adaha khusaysan waan la wadaagaynaa inaan wixii ka geysan karno karaankeena ka geysanno tacsidaasaan maaragtaa shirkayga jaraa'id uu yahay walaalaheena reer waajid xanuunku waa idinla qaybsanaynaa waa idinla qabnaa waa idinla gurmanaynaa haddii ilaahay iraahdo waana maaragtaa waana guulaysanaynaa shabaab waa laga guulaysanayaa alaysa subxu biqariib inshaa araxmaan waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo saaka u gurmaday markay meeshaas dhibaatada ka dhacday wixii ay soo badbaadin karaanna soo badbaadiyey waan u mahad celinaynaa waxaan rajaynaynaa inshaa araxmaan mustaqbalka dhow in shabaab cimrigiisa soo gaaban doono lagana guuleysan doono ha la adkeesto intii suuragala aadaan u mahadsanid.